qaar ka mid ah ardayda haatan wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee Horyaal ee magaalada Caynaba ayaa soo dhaweeyey barnaamijka ay sameeyeen ardaydii hore uga aflaxday dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, kuwaasi oo barnaamij dayactir u sameeyey dugsigaasi Horyaal. Waxaana ardayda haatan wax ka barata dugsiga Horyaal ay sheegeen inay barnaamijkan kaga dayan doonaan ardaydan hore uga aflaxay dugsiga Horyaal. horumarka ballaaran ee iskuulkii dhalinyarada ka baxday iskuulka Horyaal Primary School ay ku sameeyeen, anagoo ku hadlana afkii iskuulka Horyaal ardayda hadda dhigata, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ardayda ka baxday Horyaal Primary School ee hirgelisay inay iskuulkoodii gartaan, inay isku bedel ballaaran ku sameeyaan oo waxqabad fiican ay ku sameeyaan. Anagoo ah ardayda ka dambeysa, insha allah anaguna markan ka baxno insha allah waan ka qayb qaadan doonaa iskuulka horumarkiisa. Waxaan u hambalaynayaa ardayda hagaajisay iskuulka Horyaal ee garatay inay iskuulkooda ay ka baxeen, intaas sare soo dhiganayaan ay hagaajiyaan, dib u qurxiyaan, wanaajiyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waa insha allah anaguna insha allah waxaan rajaynayaa markan ka baxno inaanu anaguna dabaqyo ka dhigno insha allah. Raxiim, marka ugu horreysa waxaan mahadnaqayaa ardaydayda ka baxday iskuulka ee sida quruxda badan loo qurxisay ayaan mahadnaqayaa. Marka xigtana, dee Horyaal waa iskuulkii ugu horreeyay iskuullada, dee anaguna waxaan jeclaadaynaa inaanu sidaasoo kale ay ardaydii hore u qurxisay inaanu qurxino iskuulka. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa macalimiinta dee iskuulka ardaydan wax soo bartay. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahay baa mahadsan kale. Halkan maanta waxaan ugu mahadcelinayaa ardayda sharafta badan leh ee ka qayb qaadatay iskuulka sida ay u qurxiyeen. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay, Horyaal waa iskuulkii ugu horreeyay iskuullada Caynaba filaya ee qadiimiga ahaa. Maanta haddii ay hagaajiyeen Horyaal oo ay ku soo celiyeen sidiisii hore, tee ilaahay baan uga mahadnaqayaa taana. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Annaguna waxaan rajayn doonaa markaanu ka baxno Horyaal inaanu Horyaal ka qayb qaadano waxqabadkiisa oo aan ku soo celinno sidiisii hore, sidaas lamida insha allah. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulahayaga Siciid. Halkan anigu waxaan halkan Horyaal waxaan uga tirinayaa maaseer oo gaaban. Iskuulan Horyaal ahayn miyaa cilmi laga bartaa? Iskuulan Horyaal ahayn miyaabay waxbarasho taal? Deeqlow ilaahow, darajaalihiiyow, kii dunida uumee, manadaa dajinayow, degdegiya jiibo, ducadaadaygu khayr. Badow yaa aqoonyahan, kii kale ilbixiyee, soo saaray maantaba, soo Horyaalba muuhayn. Maamule Siciidow, madaxdii iskuulkow, maamulihii wacnaaye, anshaxiyaa isluubtiyo, dhaqankii xishoodkana, darajada ka haystow, magacaagu dheeraa maamule Siciidow. Sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal Siciid Dube iyo weliba qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhigtay dugsigaasi ayaa u mahadnaqay ardaydii hore uga aflaxday dugsiga Horyaal. Marka hore waxaan salaamayaa ardadan, ardaydii iskuulka ka baxday oo gaaraysa ilaa dhowr iyo labaatan difcadood, waana arday runtii aada u qaaliya maadaama ay xasuusteen inay iskuulkoodii dib u xasuustaan wax ku soo celiyaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan kuwa dibadaha jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwan dala jooga barnaamijkan bilaabay, maadaama aan ka mid ahaa anigu macallimiintii ardayda waxa soo dhigaysay, maanta farxad iga maqan ma jirto, sababtoo waxaan arkaa midhihii aanu beeray oo noo soo baxay oo bislaaday oo dalkii iyo dadkii iskuulkooda u shaqaynaya. Insha allah waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa soo gabagaboobay waxqabadkii ay ardadii lix iyo labaatan dufcadood oo hore uga baxay iskuulkan ku muujiya waxqabadkoodii iyo wax soo celintii horumarinta iskuulkan Horyaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dadkii naga horreeyey lix iyo labaatanka dufcadood ee ka baxay intii Somaliland jirtay oo dhaweeyey.
وحكرو أرضا أسأل لو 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 رجيم قريبان كلا دوان بلعدي دوكسجا صبرتي وايد باركي سبعينتي البابدي جيركا وهي قلمة ذي حلقو برانيي وحنو كلا كان وقوم هاد علينا ما ولياشي دوكسجا نيجو ريانيجا وقت كان عبد الله عبد يوسف وها مامله وعمر قدرة دفع هذا حاس ما أنت وحسو عليه وقت يقول سي ما ملاكو حاس نوع كحصية حبلاه أنا ما له وكم دي هاي وريان أنا كبرت على دبي وعش دبي عش الدقمين كوا قبل هذا أقاسم ياش وسار ذا هذا قاتلته ده ما شاء الله دكس قاس تدك كشقي ودد آذي آذك الشقيا ودكس ساعدني في ربان تاي وحكي الشقيا قبل هذا برق ودن 90% وحوي ودكس كان هريال مشروع عندنا ما هاد مينو كدي ما هو مين لا يسلق ارتياح هو هرمارين تا تكسجا هريال